dilay aadan oo ka yimiday magaalada awdal ee gobolka Borno ee aan ku suganahay madasha Hargeysa caasimadda ah marka aad baan soo dhaweynaa madaxweynaha iyo safarkiisa uu ku joogo dalka Mareykanka ee kulli guulo waaweyn uu ka gaaray sida imika aan xaqiijinay oo dad badan way isla kulmeen madaxweynuhuna waa madaxweyne dhaqdhaqaaqaya safarkiisa uu ku tagay Mareykanka uu ku maqan yahay aad baan soo dhaweynaa waa madaxweynaha wafdiga uu baxay aniga waxay ila tahay oo aan u arkaa inay tahay wax kororsi horumar iyo midnimo doon iyo xorriyad doon iyo dad madaxweynaha dadaalkiisii wato dadkiisii dadkiisa meel marinayade marka aanu waxaan leeyahay madaxweynaha hawshaada wado dadaal halkaa ka sii hay waxa weeye dowladaha lagu xigay Ismaaciil Cumar Gale weligiiba wuu hayaa weligaaba hay baa aanu ugu leeyahay weligaaba hay mudane madaxweyne بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مقعي هو عباس فيصل عبدي وحانا كهلا يا دلالة وكوضا مدحوينة جمهورية السومال لان لما ان دافع عالم كوضا وحاولا ان مدحوينة واحد وضع شغف عن حبكي ديمقراطية دان واد وضع وحاولا ان مدحوينة هل كايو مال سرعي سبا المدحوينة قارسي وضاكا waxaan leeyahay mucaarad iyo muhaafidba iyo shacab iyo ciidan iyo cid kastaba Soomaalilandaba halas qabsada gacmaha meelaha lagu soo jeesto nabadda waxaan leenahay waddankaaga ku soo dhawow insha Allah taala aniga waddanka hadlo safarka madaxweynaha saan u arko iyo sidan ka aaminsanahay safarku waa safar guul ah oo Soomaaliland guul ah waxaan leeyahay Soomaaliland cadow badan ayay leedahay madaxweynaha laftiga imika madaxweynaha laftiga kongareska kala kulmay ogti iyo madax sare la kulmay imika iyo baarlamaan kale si Soomaaliland aqoosi loo sii lahaa waxaan leeyahay Soomaaliland mucaarad iyo muhaafad mucaarad kala jira waxaan leeyahay markii muhaafad noqoto Garissa ay talo qaran noqoto meel baa lagu taagan yahay moogti marka waxaan leeyahay Soomaaliland guusheeda waa in aad iyo aad loo soo dhaweeyaa madaxweynaha waxaan leeyahay guul baan ka rajaynayaa kasoo xareysid wax loo baahnaa moogti in waddu wax itaraaf helo 3 sano ay waddu kuun Garissa ayeen bil itaraaf ahaan Garissa leey magacaygu waa Cabdi Sayid ee Sayid Dir Jamac marka waxa ka hadlayaa safarka safarka madaxweynaha uu u baxay waddanka Mareykanka safarka hadda ka hadlo ray ahaanteeda anigu waa soo dhaweynaya waana safar waxtar leh oo Soomaaliland wax soo kordhinaya meelo badan oo taabanaya waxyaabo farban uu soo kordhinaya Soomaaliland waxa lay meel ka soo joogto guul baa leeyahay alxamdulillaahi wasalaamu wasalaatu calaa rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam magacaygu waa Jaamac Axmed Oogle haddaan ka hadlo safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waa safar qiimo badan waa safar qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u soo hooyay guul iyo gobonimo madaxweynaha waa ku taagarsanaa safarka ugu baxay Mareykanka sida wanaagsanad uqbada u jeedeen aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka intuu hoggaanka tala dalka hayana siyaasadda arrimaha dibadda iyo ixtiraafkana kor buu kacay madaxweynaha waa hablaynaynaa wafdiga ballaaran qiimaha leh aad ka ballaaran madaxweynuhu hoggaaminayana waa hambalyeynaynaa khudbadda uu ka jeediyey Mareykankana aad baan u hambalyeynayaa safarka madaxweynuhu qarankana waxbuu taray horumarkiina waxbuu taray marka madaxweynaha lagu hambalyeeyay dee qolada mucaaradkana waxaan leeyahay dee xisbiga kulmiye yahay isku khaldinaya xukuumadda iyo dowladda dowladnimada iyo xukuumadda way naga dhaxaysaa dee xisbiyadu baan kala gaar ku nahay oo kala fikir ku nahay laakiin dowladnimo wax kale naga dhaxaya marka safarka madaxweynaha aad taageerto oo fidis taagtaan oo safar hambalyeysaan jaalada Mareykanka joogtay heer Soomaaliland waa jaalad aad u qiimo badan waxaan u arkaa in madaxweynaha si fiican soo dhaweeyaan wayna hambalyeen wayna soo dhaweeyeen aad baan ugu mahadnaqay sidoo soo dhaweeyeen taageerada waxaan la intaa ka sii badayo da qaranka Soomaaliland maanta waa dhaqaaqaya dayaan laga wada xarin tareen baa la saaray tareenkaas waa socdee waxaa leeyahay guul weyn buu ka gaaray waa insha Allah guul weyn uu ka gaari doonaa waayo waxyeelo waxaan arag ayuu malaq ayuu sameeyay oo ah in Mareykanka idil stratejikoodii kuwii odayaash ahaa kuwii ahaa xildhibaanada ay ku tartamayaan inay madaxweynaha Soomaaliland la kulmaan ya oo ay kala faa'iideystaan xagga amniga xagga dhaqaalaha iyo xagga meel walba runtii waxaan leeyahay guul ayuu keenayaa safarkaas insha Allah Soomaaliland waxa uu hoyeeyaa guul ibraare asalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وحويق ولاد عبد الله سفر كما دحوينات مريد السمال لأنه كنت تقيد دلك مريكا ورطو مدي وحن في ليا ومدحويني وقور ريي اقو آنضا اوقاتي
كومر دلنا قديم الصومالي الآن وكده ونادور كم ذا حوينا كوري وحكم ذا تقال الذي يتوب يك السعودي قوان كي وكقاطي إده ده حد ما ضاها وأول أنا دعي تري الصومالي الآن أي ده قوان تاريخ يونو عصا إقادته وحكم ذا صعد الله دي وكنت جيد ذلك تبوت أن شاركنا هاي وحكم ذا مرتقات كم ذا حوينا شيء جني كرجل هاي وكنت جيد تايوان وكله وحافل يا تاريخه een isqoraya ayaa socda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland talaabooyin ku qaaday waan ku hambalyeynaynaa war ku garab taaganahay een wasiirka warfaafinta ayaa halkan hal qodob uga soo jeedinaya maadaama uu dalka Mareykanka joogo waxaan jecelahay inuu saxaafadda caalamiga ah ee wadanka Mareykanka uu martiqaad rasmi ah isagu ku sameeyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ku keeno dalka oo jaaniska uga faa'iideysto inta uu imika ay ku jiraan howlgalka een loogu raadinayo qoyska Soomaaliland labada mujaahid baan ku habelinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkiinu way digarab taageen guul ayaan idin rajaynayaa maxamed abdullahi umar safarkan madaxweynaha ee uu baxay wadanka mareykanka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa wax walaagsan uu qabtay wax taariikhiyana weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa lamaanta waftiga iyo safarka dhanba salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim magacay waa ruqayyo ismaaciil meecaad waxaan halkan ka hambalyeynaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee safarka ugu baxay Mareykanka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu guul noo soo hooyo waxaan ku dhahay in la aqoon safarka Mareykanka go'ta madaxweynaha waa soo guul wanaagsan iyo rajo wanaagsan marka sugnaa reerka soo xallay madaxweynaha la soo dhaweeyaa soo wanaagsan marka waxaan leenahay madaxweyne waa ku mahadsantay guul wanaagsan iyo safar wanaagsan adeer waxaan Cali Axmed oo waxaan ka imi Shafiil meeshii u horreysay magaaladii u horreysay ee Soomaaliland ixtiraaftay ayaan ka yimid jaaliyadda qof walba oo dawladda ku degana waa ninka sameeyay baanahay marka waxaanu nahay dadka aad iyo aad u cabsan qadiyadda Soomaaliland ee had iyo goorale ku jira challenge adigu had iyo goor waxaanu cadawgaanu kula jirnaa dood marka iminkana waanu faraxsanahay saacadda laga soo fogarayaa Shafiil oo la ii sheegay wacad la mar walba halka xaal ku marayo marka aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay safarka madaxweynaha iyo tiimkiisa intii raacday oo dhan iminka dhibaatadu waxay tahay nimankii saaxiibadeena ahaa ayaana garanaynin inay nool yihiin iyo in kale waxa akhriyay ma nool yihiin cadawga Soomaaliland ayaan la yaabsanahay iminka maanta waxay fiilgareynayaan waayo shalay tahayd markaan daawanayo SST ee lahayd wax kastay sameeyaanba ictiraaf annagoo fasaxna mooyaan ma helayaan kuwii lahaa marka iminkada waxaa soo dhan ogaadaan waxaan ka wareeray manool iyo nimanka kowde waa soo dhawaynaynaa odaygayaga iyo tiimka la socda ee ilaahay garabkiisa ha galo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh magacaygu waxa weeye maxamed cawil cabdullaahi marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay horta hambalyo waxaan ka hadlayaa horta dawladda naga Soomaaliya laba dawlad Baladimira iyagoo dawladoodii ay horumar gaarsiin karin la oo qaraxyo ka dhacayaan oo waxaan ku leeyahay doorasho qabsan karin la oo waxaan ku leeyahay midowga Yurub iyo midowga Afrika iyo beesha caalamku u imanayaan oo doorashooyin ku qabanayaan oo waxaan ku leeyahay istaba wareegayaan ayay ka hadlayaan Soomaaliland Soomaaliland oo lacag gaar leh oo askar gaar leh oo aan cid caawin oo doorashadii dawladda isku sidkanay xitaa iyagu iska bixiyay lacagtii maxayda lagu qabtay doorashada oo heerka maraya aanba oranayaa anuu nooc anuu waxaan weydiin la Soomaaliya xagga mudaharaad leedeen oo qaraaxyada ka dhacaya amni darada ka mudaharaad leedeen oo dawladda Soomaaliland oran leedeen Soomaaliland waa in ictiraaf la siiyo u dagaalmi leedeen aanba oranaysaa anuu waxa weeyaan caynka caynka marka waxaan leeyahay walaalayaan damiirkiina waa inaad ku mudaharaadaan wadankiina aad hagaajisateen horumar baan lagu gaarnay hadaanu nahay Soomaaliland ma garatay ilaahay baana ilaashanaya waxa leeyahay madaxweynaha madaxweyne saa ku wata aniga cabdirasaaq saarax weeye waxa ka hadlayaa siyaasadda guud ee madaxweynaha soddonkiisa noodba ambad been ku jiro inaga gudaheel ayaa barbaay lagu maqlaa wasaaradda arrimaha dibadduna waa xidhnay qaybtan kale muqaabaraadkuna iyaduna waa xidhnay sirtuna waa dowladnimada waxa lagu sheegayaa waa labada soomaali waxaan kale waa gudaha marka madaxweynaha waxaan aad ugu mahadnaqaynaa hanaanka uga soo shaqeeyay hanaanka uu soo shukaamiyey iyo wixii oo dhan marka laba jeer qofku ma dhasho
بربين ولا ولا بربلا إلى قصر يجا قصر بنوكا با وا عطان وا دولتي كوميلكا كاي صوماليا يا سعد معبو وا سعد هاي لما كنت دولت بسوي وفدي من السلام وطول كورسو في دي سلام اللي قاعد سوي هاد بارو تاجر سنه سفر كمل حوينا موسى وكنت جاي دلك مرايكك رنتي وا قول تاريخيا وصوماليا سويت وحنا لا دتك جاليده مرايكك جوغي سري صوماليا ان بكو غوداه جوغا dhamaan inay wada taageeraan waxa la ilaahay magacayga raxasiin Cumar Bashiir waxaan ku noolay magaalada Hargeysa aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha madaxweynayaga sharafta leh safarku ku tagay ariga Mareykanka waana ku taageersanahay aad baan ugu faraxsanahay ma sha Allah guul baan la Soomaaliland waxaan ku noolay jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland madaxweynahaygu ku faraxsanay inuu in aqtiraafkayga dawno noo ergeliyo ku faraxsanay oo wax kale waxaan ku faraxsanay in dalkaygii dadkiina si fiican u dhisteen yani Cabdi Ciise Badir baa la yiraahdaa xakame tago wixii caloosha ku bogana kullayba afartan baa ku dhimanaya halkan saddex nooc ay ku dhimanayaan meel kale saddex nooc waa ku xanuunsanaya waana la ictiraafay daba dhinta ilaahay baana ictiraafoona raaciyay ilaahay baa dadkana jeclaysiiyay ka xanuunsanayo dhan waa la qabanaya كان من سنه ايش هي قادر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونستعين على امر الدنيا والدين سو دوينتي مدحوينا لوو سميهو دلك امريكانكا او سميهين ددكيني هلكا جوغي جاليديني iyo كونغرسي امريكانكا iyo dhamaan danayaashi ugu horeeyay macadka weyn ee Heritage Foundation safar madaxweynuhu wuxuu ku soo dhamaaday guul wuxuuna galay shirar fara badan oo kala duwan oo intaba guulay wateen waxa ka mid ah khudbadii ballaarnayd ee uu ka jeediyay madaxweynuhu ee macadka weyn ee Heritage waxa kale oo ka mid ah kulankii gaarka ah ee uu la galay senatoradii waxa weeyaan mashruuc sharci uu soo jeediyay inay horgeyn doonaan insha Allah ta'ala labada gol ee baarlamaanka aad bay ugu mahadsan yihiin sidoo kale qoladii World Bank ee uu la kulmay madaxweynuhu iyo dhammaan cid kasta oo shirar la galay madaxweynaha oo Mareykanka ahayd waxay inoo taageeraysay mugi miisaan leh ay ugu horeeyaan qolada senatoradii waan ku faraxnay dhammaan iyo inta ina taageersanay badan ee bulshada iyo dunida ku noolba wayna taageertay waana ku faraxday waxa ka yaran maxay kuwii naga soo horjeeday iyo qadiyadeena diidan taana waxaan leeyahay in hore loo soconayaa waxa laadi waxa ka ku xiran ma jiro qarankani waa hir galay waanu dhaqaaqay aad baan ugu bogaadinay madaxweynaha iyo waftiga la socday shaqada wanaagsan ee ay qabteen ee waajibka ahayd